fiiriye waa inaan dhalinyaro ah oo dhibana la iltaran dhaawacyo ka soo gaadhay jidhkiisa muddo iminka laga joogo 13 guu ka hor. Dhaawacyada soo gaadhay bukaanahan ayaa jijibiyay lafaha iyo miskaha calooshiisa, waxaana isku furmay dhammaan lafaha calooshiisa. Waxaa lagu sameeyey muddooyinkaasi isku dayo badan oo lagu badbaadinayo inankan iyada oo ay ku baxday dhaqaalo badan isla markaana ay iska aruuriyeen qoyskiisa, iyadoo dhammaan dhakhaatiirtii dalka jooga loo geeyey wixii suuragal ah, isla markaana dhakhaatiirtu ay ku guuldareysteen inay inankan badbaadiyaan. Dhakhaatiirtan ayaa sheegay in inankan lagu badbaadin karo meel ka baxsan dalkeenna hooyo, waxaana ay sheegeen in la gaadhsiiyo dhakhaatiirta waddamada horumaray. Haddaba qoyskan oo la hadlay warbaahinta ayaa alla dartii ugu soo bandhigay ummadda Islaamka kana codsaday ummadda Soomaaliyeed meel ay joogaanba in alla dartii loo caawiyo inankan. Ninka Salaabaan Cabdideeri iyo Cali Cawke oo 13 qabay dhaawaca lana soo kulantay dhibaato aad u kulul kuna jiifsaday xanuunkii xabadii ku dhacday dhaawac weyn saddex lafooday jabtay. Walaalayaal, ninkanaad aragtaan hortena yaalla ee dhaawaca nin dhaawaca dhaawacuna waa dhaawac miskaha ka soo gaadhay. Dhaawaciba wuxuu ku sameeyey saameyn ah qaarka dambe oo meyd ah. Hadda qaarka dambe aad arkaysaan waa meyd, dhinacna waa qalalan yahay. Marka waxa weeye isma rogi karo xataa, oo isma rogi karo sababtoo ah waxa weeye hadalkii ma jiro uu tagay dhinacaasoo dhan ilaa halkaa dhakada ilaa gacan labada gacmood mid ahaan gacantaa hoose haddaad aragtaan ilaa qaarka dambe. Intaasoo walaalayaal waa qalalan tahay. Dhakhaatiirta dalku waxay ku taliyeen ninka Hindiya keliya in wax lagaga qaban karo, kharashka ku baxayaana ilaa $30,000 uu yahay. Isla markaa waanu u kacnay muslimiinta, ayaanu u dhex marray masaajidda. Aanu ka kacnay waxaa ka mid ahaa masaajidka sunna oo laga soo ururiyey oo manhal ascaanood ku yaalla agteeda kasoo horjeedkeeda, oo laga soo ururiyey lacag 1,200 ah. Masaajidka tiradeeda ma hayo, masaajidka Cali Bare oo Sheekh Maxamuud Xaleeke isna uu ka kacay oo laga soo ururiyey 1,800 meelahaasa. Masaajidka Ramadaan oo aniga oo Cabdisalaam Sheekh Maxamed aan ka kacay oo 1,900 lacag aan ka soo ururinay oo Ilaahay muslimiinta naga soo dhiibay. Lacag kale oo baa jirta laga soo ururiyey iyana magaalada. Adigu totalka guud ee lacagahan loo hayo hadda waa 7,000 wax dhiman. Dhakhaatiirtuna waxay ku tariyeen $30,000 inay ku baxayaan oo dalka Hindiya kaliya wax lagaga qaban karo. Walaalayaalo, markaa waxaan idinka codsanaynaa dadka muslimiinta meel kasta ay joogaan, ninka aad arkaysaan waxa weeye waa dhibbane, waxa weeye wax yaaniga ehelkiisii waxa weeye waad aragteen sandaqadaasi ku jiraan, waxba waa ka qaban kari waayeen. Tabartoodu way dhaafi kari weyday dalka gudihiisana waxba lagaga qaban kari waa. Marka walaalayaalo, waxaan idinka codsanaynaa wallahu fii cawni lcabdi maa kaana lcabdu fii cawni akhii, waxa weeye ilaahay kii addoonka u kaalmeynaya weeye. Inta mu'miniintu waxa weeye addoonku intuu walaalkii u kaalmeynayo, qof walowba waxaad jeclaan lahayd maanta sidaad u jeclaan lahayd maanta adoo booskiisa ku jira saad u jeclaan lahayd in wax lagugu qabto, waxa weeye ayaanu idinka doonaynaa inaad u caawisaan, ilaahay darteena ugu caawisaan dal iyo dabada. Xisaabta la doonayaan waa $30,000. Markii hore 20 baa la yidhi, 20-kii haddana xisaab baa lagu noqon, $30,000 baa qaliinkiisa ku baxay sababtoo ah intaa uur ku jirta ilaa miskaha lafahaad soo dhanin uurku isku ku bursa. Hadda intaan fadhigaanu hor fadhino waxa weeye malaxdiisu halkaasi nooga uraysaa. Marka waa arrin xanuun badan. Qof walba haddaad halkaa jiifto saad u jeclaan lahayd in wax lagugu qabto, walaalkaaga muslimka ee kuu baahan ilaahay dartii u soo caawi. Oo waxa weeye waxaa dhiman $23,000, $20,000 baa warku nagu soo gaadhay, dib baa loogu noqday $30,000 bay noqotay xisaabta ku baxaysaa. Marka waxa weeye walaalayaal, waa arrin aad iyo aad u xanuun badan. $23,000 waxa weeye dad fara badan oo caawin karaya ayaa jira, ilaahay dartii u soo caawiya, ilaahay ugu dhawaada. Waxa weeye ilaahay baa balaayada idinkaga xijaabaya. Waxaad bixisid ama yaraada ama aweynood, ilaahay baa bedelkaaga sameynaya. Allah bedelka kaaga sameynaya, khasnadihiisu way buuxaan. Wahuwa khayru raasiqiin, raasiqiinta
كان ugu khayrka badan weeye xagga sismada iyo xagga tirada iyo xagga tayada wasaaga ugu khayr badan in ay laga marmaan ay tahay walaalkeen in aan soo caawino aan wax tarno ni walaalii waxaanu ku daaweynayna la waayay aan weynay waxaanu doonaynaa dadka islaamka ah inaad naga caawisaan oo ninka aad soo caawisaan dhaqtar dibadeed baa la yidhi gudaha waxbaa looga waayay waxaa la yidhi waxba lagama qaban karo gudaha